ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaa waxa uu shir gudoomiyay kulan madaxda dawlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ee magaalada muqdisho kula yeesheen wakiilada beesha caalamka kulanka ayaa waxa looga hadlay sidii hoggaamiyasha Soomaalida ay u dhaqan gelin lahaayeen heshiiskii lagu gaaray magaalada muqdisho ayagoo taageero ka helay wakiilada beesha caalamka waxa faahfaahinaya waxyaabaha kulankaasi looga wada hadlay afayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macallimo shirka maanta oo shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaali maxamed xuseen roble ayaa waxa ka qayb galay madaxdi shirka ka qayb gashay ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee soomaaliya jooga runtii waxa aad looga hadlay markii ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambalyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii khamiistii ee dhammaaday ee madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii la soo dhaafay waxa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska isla markaana ay kulamo joogto ay yeelan doonaan ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgelin lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra'iisul wasaaraha iyagoo sheegay in ay lagama maarmaan tahay taageerada beesha caalamka wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horreeya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador Iswaan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada laakiin half kamida ama qayb kamida 17 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd Qamiistii la soo dhaafay waxa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir socday muddo 4 maalin ah kaas oo lagu saxiixay heshiis laga gaaray qaabka ee dalka doorasho uga dhici lahayd iyo sidii loo sugi lahaa amniga doorashadaasi Shams Cabdiraxmaan Mustaqbal Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier